نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين انت أكذب وحا أين كل أحتر نقصة نبي لوط عليه السلام وصورة الله إلى سورة الحجر آية الشنية اللحظة وعلى قصة إنه أقول شوكتي يدو النبي لوط ملائكتي هلاقيس قوم كيس هلاقيس قوم لوط ملائكتي هلاقيس إلى هاي وصادري ملائكتي سوحة صامر نبي إبراهيم إنان كيوا ذيركا وهاي النبي لوط نبي قناها inay u heelinayaan iyo isagaba ayay u sheegeen oo qowm Luut maanta meesha laga saarayo falamma jaa ala luutin nabi luut halkiisii kolkay u yimaadeen al mursaloon kuwi la soo diray oo malaa'ikta ahaa qaala nabi luut waxa uu yiri innakum idinku qawmun unkaruun qul iyo waxa aad tihiin la garan laayah la inkiray macnaha aanan garanayn qaaluhu waxay yidhaahdeen bal jiinaaka waxaanu kula nimid bimaa shaygii kaanu ahaayeen fiihi isaga yamtaruuna kuwa ka shakisan cadaabkay ka shakisanaayeen baanu sidnaa wa ataynaaka bilxaq xaqii baanu la nimi ballanqaadkii ilaahay wa innaa la saadiquun runna waa sheegaynaa faasri biahlika reerkaaga kaxeeyo guuro geli luudow imikaa lagu farayaa eh biqicin min alleyl qayb habeenka ka mida guuro geli inta habeenku dadan yahay watabic adbaarahum xagga dambe colka ka soco xagga dambe ka raac walaa yaltafit yuu daymoonin minkum isaga oo idin ka mid a axadun qof yuu daymoonin qof idin ka midi dib yuu eegin wamduu socda xaysu tu'maruun halka la idin faraya u dhaqaajiya wa qadaynaa ilayh waxaanu u waaxyoonay nebi lood daalika almr arrinkaa isaga ahoo halaaga kuwaas waa la halaagayaabaa la ogeysiiyey waxaa la ogeysiiyey anna daabira haulaai kuwaa gaaladaa ka u dambeeya maqduucun waxa gow laga dhigayaa musbixiin iyaga waa bareysanaya marka waagu bareeya ayaa kow laga siinaya ka u dambeeya waqtigaasay u dhammaanaysa intaasaa ilaahay u qadimay subxaana ilaahay iyo awliyadiisu way isku xidhan yihiin ilaahay baa garab taagan subxaanahu watacaala awliyadiisa malaa'igta le ee rususha le ee mu'miniinta waayah wain tadaahara calayh in tatuubaa ila allaahi faqad shaqat quluubukuma wain tadaaharaa calayhi fa ina allaaha huwa mawlaahu wa jibriilu wa saalixu lmu'miniin walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir islaamihii nabiga u kooray nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u yara wada hadleeno waxay yidhahaan dee sida ragga kaleba dee reerahooda u masruufo dee inaguna waxaynu leenahay xaq baynu leenahay dee odayga maynu idhaahna waxna si faramadhnaanunbu dee doortay inagu dee malaha inaynu weydiisanaa wanaagsane weliba laba dumar oo gaaraa sii wada hadlay oo labadiisii saaxiib dhaleen xafsa iyo caaisha si hoosabay u yara wada hadleeno dee ma ilaahay wax laga qariya alcaliimu alkhabiir dabeedna ilaahay wuxuu ihi inta tuubaa ila allaahi haddaa ilaahay u toobad keentaan labadiinnaa dumari dee wuu idinka aqbalaya qalbigiinnu waa leexday wa in tadaaharaa calayhi haddaa isu kaashataa nebi maxamed ilaahay baa mawlihiisa jibriil baa u hiilinaya saalixu lmu'miniin mu'miniinta kuwooda wanaagsan malaa'igtuna intaa kadib xoojiyayaal bay u yihi gurmadistaba jooga weeye aan kala goolahay sidaasuu ku qanacsan yahay mar walba kulla sakiiratin wa kabiira wax kastoo yariya wax kastoo weyn haddaanu ilaahay ku garab galin waxaad ku qanacdaa inaad ku fashilmayso xaqiiqo jirta
mursaliintii malaa'igtii lasoo diray waxay u yimaadeen luud aalkiisii, aalku marka la yidhaahdo waa isagiiyo ehelkiisi, isagiina waa ku jiraa. saasuu eegay, wuxuu ihi innakum qawmun munkaruun, waa la idin diiday. macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay waanaan idin garanayn, waanaan idin garanaynin. oo dee waxay isku soo ekeysiyeen halkaa, waxa laga qaaday, waxay isu soo ekeysiyeen khalqi dhallinyaraa ama bani aadam dhallinyaraa bay soo ekeysiyeen, qurux badan oo wanaagsan. war maxaa idi, waxay dhahaan waxaanu kuula nimi wixii ay ka shakisanaayeen. maxay ka shakisanaayeen nimankan cadaabka? cadaabka way diidanaayeen, cadaab ma imanaya bay lahaayeen, kumanay qaracsanayn, manay rumaystayn in la halaagayeen cadaab imanaya toona. soomaalida waxay idhaahdaan wan weyni marka la gowraco ayay indhihiisu cirka arkaa, talo inta kale ma daaq wuu ku foororaa, daaq wuu culus yahayoo xagga hoosu eega, laakiin markaasoo kaliya buu samada eegaa oo indhaha xaydhka uu ka roga. gaalkaa noocaas ahoo wakhtigaa uu ku bilaabma dubaha ilaahay, markaasun buu dabeedna baraarugaa, inta ka horeysa maya ma baraarugayo. xaq baanaanu kula nimi, wa aataynaaka bilxaqi, aataynaaka maha waa bilqasr, ataa wa aataynaaka bilxaq, annagoo xaqii wadanaanu nimi, run baanu sheegaynaa, ku qanac. sidiibuu ku qancay waaye, sidee buu ku nabadgelaya, qoladana lagu halaagaya, waa la kala saaraya. ilaahay iyada oo mar walba aan waxba iskaga darmaynin oo iyagoo sidaa isu dhex jooga ayaa gantaalihiisu kuwa ugu talagalay ay doonanaya. gantaal baa shucaac hagaa, waa ka ilaahay subxaanahu watacaala. oo iyagoo ummadahaasi isdhex joogo isku deegaanuuna gaarba ha u soocmeene, wixii dhacaya kuwana way ka nabadgaleen. markaasaa la yidhi reerkaaga guuro geli qayb habeenka ka mida, habeenka qayb ka mida guuro geli, halkaasaad ku nabadgelaysaayoo madowgaa habeenka sharkiina waa looga faa'iidaysanaya, khayrkiina waa looga faa'iidaysanaya. sidaa daraaddeed buu guuro galay nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam markii cadowgu uu maaganaa ee uu doonaya inuu gacan saaro maka, wuxuu ka guuro galay isagii abubakar baa ka guuro galay. nabigana waxaa layidhi guuro gal, nabi muuse waxaa layidhi reerkaaga kaxeeyo guuro geli, sidaasaa ka sharka wadaana uu soo dhexgalaya, ka khayrka wadaana uga faa'iidaysanaya, ilaa waa furasi. xagga dambe ka soco, cidinayay dib u soo eegi duub oo dadkan kaxee, saas ayaa la faray. ilaahay baa tilmaamaya subxaanahu watacaala siduu ku nabadgelayo, xagga dambe iska raacinaya. la meeshii qofka leexda way u dhammaatay, waxa qaadanaya waxa ilaahay xaggiisa ka yimid halaagaa leefaya. marka wuxuu u socdaa inaan cidi harin, dabcan dadka meesha marayaana maba badnaba. oo suuratu dhaariyaat sida uu ilaahay ku sheegay, wa ghayru bayt, wax mu'miniin iyo wax muslimiina guri unbay ahaayeen, gurigiisa isaga iyo intaa ehelkiisa xawa weliba habartu ku hadha isaga iyo hablihiisa, waan xaaskii lahayn baa mu'miniin ahaa. xagga dambe ka soco, cidiyay soo eegin, wamduu xaytu tu'maruun, halka la idin faray u socda. sababtana waa loo sheego qadaynaa bimacnaa awxaynaa bay noqotaa, amarnaa iyo qadaa oo bimacnaa xakama iyo bimacnaa awxaa, waxaanu u waaxiyoonay dhalika alamr, in halaag jiro. halaag baa jira sababtan laydin leeyay guuro gale ee dhaqaaji. dhalika alamr waa la fasiro, waxaa yidhi anna daabira haulaai maqtuucun musbixiin, goorta la halaagaya kuwan ka u dambeeya waa marka waagu uu baryo. waa tii aynu suuradda hore kusoo maraynay hud, alaysa subxu biqariib, hadduu su-aalu yidhi waa goorma nimankan waanu isku raagnee aan kala nasanne, waa subax, alaysa subxu biqariib. marka halkan daabirku, daabirulqowm, waa qolo ka u dambeeya, ka ugu dambeeya xagga halaaga, ayaa maqduuc cudhibbihiisa la jaraya, cudhibtiisa la goynaya, iyagoo waa baris, halkaasaad kaga nasanaysa. ogeysiiskaasuu qaba ah waxay safkartay isaga iyo malaa'igtii u socday qoladan inay halaagaan ee mursaliinta ahaa, ayaa sidaa u wada hadlay, fariintii ilaahay bay u keeneen, bushaaradaasay u dhiibeen, kow halkaasay maraysa. iyadoo sidaa la isu afkartay baa waxaa soo baxay kuwii mufsidiinta, wa jaa'a, waxaa yimid buu ilaahay ahlulmadiinati, qoladii magaalada degganaa saduum la odhan jiray, yastabshiruuna, iyagoo ku bushaaraysanaya waxay kuwan ku samayn lahaayeen. qaala, markaa nebi luud waxay uhi intuu la hadlay, inna haa ulaa'i, kuwani dayfii, waa martidaydiiye,
falaa tafdaxuun, ay falaa tafdaxuunii, ha igu fadeexadaynina. Wattaquu llaaha, ilaahay ka cabsada. Walaa tukhzuuni, hay hoojinina. Qaaluu waxay yidhahdeen awalam nanhaka, miyaanaan kuu diidin can ilcaalamiin, can duyuufi ilcaalamiin, caalamka martidiisa iska daa miyaanaan ku odhan. Qaala wuxuu yidhi haaulaai banaati, kuwaasi waa hablahaygii, in kuntum faaciliina, hataa samaynaysaan waxa aad doonaysaan kuwaa guursada. Ilaahay baa yidhi lacamruka, cimrigaagaa nebi maxamedoo ku dhaartee, innahum gaaladaasi ama innahum kuwan ku hor jooga, lafii sakaratihim, dawakhaadoodii iyo waalidoodii, yacmahuuna weli way ku indhalaayiin oo may ka soo miyirsanin waalidii kufriga u lahaya. Gaalnimadu ay lahay magaalada ay degi jireen Saduun baa la odhan jiray. Dadkii degganaa dhulbi iska ahaa, kharibnaa, cudurkaasi uu ka soo bilaabmay iyaga. Nin xumaan nin ula taga ayaa yimi iyagoo bushaaraysanaya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa ummaddu marka ay leexato akhlaaqda wanaagsan iyo qiyamka fiican uu ka baydho, waxa xun uu ku faraxsan yahay, waxa xun waa ku faraxsan yahay, waxa wanaagsanna uu ka diiqadoonaya. Nimankani maxay ku bushaaraysanayaan? Waxaanay ku bushaaraysanayaan waxa weeye martidan la yidhi Luud bay u timid ee ragga ah inay ku sameeyaan xumaan, ta lagu bushaaraysanaya waa taa. Bal hadda dhalanay kelmadda isma qarinayaan, ceeb lama aha, waa loo dabaaldegayaa, waa la farxayaa, imikaynu helaya baa la leeyahay fursaddii, halkaasay maraysa. Qolyahan gaaladaaba waxay caadi u leeyihiin qofka dee wadamadooda joogaa u arkaye, ragga iyo dumarku iyo ragga kuwa wax iska dayaaba xumaanta markay samaynayaan ma qarsadaan. Marka hore dhunkashaa laysku bilaabaya, afka layska jaqayaa, jug laysa siinayaa in meel halkeera xumaanta lagula baarkin gareeyo iyadoo la arkayo ayaa wax dhibaaba kulahaynba. Qaar baan weydiiyey, waxaan ku warniyo, miyaanay xishoonayno dadkan hareerahooda? Miyaanay sidaa isaga yar eegaynin? Oo markan ay waxaan samaynayaan ama dareenka noocan oo kale ah dadkan hareerahooda jooga ama gaadhiga la fuushan ama suuqa la jooga miyaanay eegayn? Allah, maya markaasaabay waxay qofka tusinayaan inuu nafis yahay oo raaxadiisa uu qaadanaya buu kuleeyahay. Markaanu weydiinno nidhaahno, ruuxani waa sidee? Dadkan tusinaya inaan dee rajadaydii helayba iyo wixii aan doonaya ayaaba isaga laftiisaabaan leeyahay buu dhaha ku ah. Marka runtii waa marka uu damiirku madoobaado, nuurkii qalbiga uu dhinto, qofka sidaasaa wixii wanaagsani uu dhib u leeyahay, wixii xumina farxad u leeyahay, farxad buu leeyahay. Musiibaadu weyn weyn yastabshiruun. Nabiga lama eegaya cidda martida ah, lama eegaya diidmadu diidan yahay, lama eegaya dadniba xumada meesha ka jirta, lama qarsanayo intoo la qaata meela lama gelayo. Yastabshiruun, sidaasaanu wax wanaagsan oo la wanaajiyo iyo wax xun oo la diido ha uga ashkatoonin, hana ka raadinin, dawana ha ka doonin ka sameeya. Qofku hadduu faacil yahay waxa uu sameeyo isagu inuu wax kaala qabto iyo inuu kula riixo iyo inuu kugu saacido, midna ha ka doonin, laanno isagii waaba yastabshir, suuqiisii buu haystaa. Adigina markaasaad leedahay suuqiisii soo xidh, dawa isku dhac cun, waa iska hor imanaysa. Marka wuxuu qur-aanku ina barayaa dadku sida u socdaan iyo sida u dhaqmaan. Marka wuxuu yidhi war kuwani waa martidaydii ha igu fadeexadaynina, isaguna bal dareenkiisa war magan iyo martibayiin, war ilaahay ka cabsado hay hoojinina. Amarkuu lahaa alaysa law anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa rukni shadiid, haddaan yeelan lahaa awood adag ama aan ku tiirsanaan lahaa cid, wallaahi inaan maanta waxba idin tureen. Daliilkooda eg, awalam nanhaka can ilcaalamiin bayna, war horaynu wada hadalay, waxaanu ku nidhi caalamiinta dadkan adduunyada martidan ka imanaysa iska dah, ama awalam nanhaka can ilcaalamiin, inaad caalamiinta iyo dadka meelaha ka imanaya u doodo adiga ayaa kuyidhi afayaan u noqo dadkii anaga isu kaayadaa. Macnaheedu halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofka mufsidka ahi ma yaqaano alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Haddaad aragto qof xumaha ka dhiidhiya, ku diidan, wuxuu la mid yahay ka xumaanta samaynaya. Manaa qofka xumaanta ka dhiidhiya waa qofka iimaanka leh, waa qofka damiirkiisu nool yahay. Ka kale damiirku uu ka baqtiyo siduu xumaanta u samaynayo ayaanu ogolayn xumaan in la diidana.
kaa wuxuu ku leeyahay haddii maalan qof diinta caayay aad tiraahdo wala arrinkaa wax ka qabanno warse hala yeel war diinta dee dadku wada leeyay diinta dhankiisu ka caayay adiguna dhankaaga ka hayso war qofkan xumaantanu sameeyey innaga inoo soo galaysa waxba uma soo galaysa ilaahay baa ka xisaabinaya waxaasi aad buu u badan yahay dadkeenna aad buu ugu soo noqnoqdaa qofkii oo u dhagoolaynaya waajibkan isagaa marka waxay leeyihiin adiga ayaa kuri dadka u dood dadka caalamka yaa miyaanaan hore kaagan diidin aanaan ku odhan war taaduun adigu ku ego taada inta muslimka lala doonayaa waa intaa qof damiir la hoos siqsiqo oo wax wanaajiya oo wax saxa oo wax toosiya lama baahnee qof walooba waxa la leeyahy kildhigaaga madaxa kula jirtay adigu maxaa kaleed leedahay taada ku egow saasay ku idhaahdeen markaasaa wuxuu yidhi kuwani waa hablahayga haddaa wax samaynaysaa nebi luud calayhi salaam noocan liita hablihiisa xumaan ku sameeya ma leh waxaasha taasina dee waa mid uu qofka muslimka iska garanayo laakiin yukhaatib bilfidra abuurka wanaagsan buu kula hadlaya war haddii waxuun samaynaysaan dhadig ayaa arrinta noocan oo kalaa loola qastaa fidrada caadiga ahi waxa weeye dhadig in loola qasto culimada qaarkoodna waxaabay tilmaamaan marka uu leeyahay kuwani waa hablahaygii dee nebigu aabbihii ummadda weeyey marka hablaha ummaddaaba u jeedaaba oo hablihiisoo qura maahe wuxuunu kala hadlayaa un jinsiga dhadiga ah hablihiisa iyo kuwa kaleba guursada dareen arrinta noocan oo kale ahi waa habow aa la habowdeen halkii ay ku habboonayd baa kala baydheen labiyo dhadig baed in arrintani dhex marto laba lab xaasha wax dhex mara ma aha haulaai banaati war haddaa wax guursanaysa waa kuwa saasaa uuhin in kuntum faaciliin marka aayaddan ilaahay waxa uuhi lacamruka innahum la fii sakaratihim yacmahuun luudna waa lagu fasiray inuu ilaahay la hadlayo oo qisadii ay ku jirto nebi maxamedna waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay la hadlayo labadaba iyadoo ilaahay luud uu la hadlayaabaa wuxuu ihi lacamruka cimrigaagan luudow ku dhaartee innahum iyagu la fii sakaratihim yacmahuun weli waalidoodii bay ku jiraan weli waalidoo sakhraddii iyo waalidii ayay ku jiraan iyo dawakhaaddii iyo xumaantii iyo faaxishadii lagu dhiiranaa bal haddeeg malaa'igtiina way kula joogtaa halaagaysa diyaar baaba loola yah welina may ka fuqin marka arrintaas waxa weeye iyaga oo ilaahay nebigan uu ku baraarujinayaa in qafladda ay ku jiraan iyo heerka ay marayso iyo xataa in fursaddii dhaafta waxaa kaloo lagu fasiray nebi maxamed inuu la hadlayo rabbi subxaana iskuna xidhayo kuwaa hore iyo kuwani maka kuwaa hore ee wakhtigaa joogay iyo kuwa nebi maxamed la jooga labadaasu ilaahay isku xidhaya waalida iimaan laawaha iyo gaalku way midaysantay waa waxiidatun fi nawciha nooceeday gaar ahaan u tahay lacamruka cimrigaagaa nebi maxamed ku dhaartee innahum la fii sakaratihim yacmahuun kuwan qurayshina waalidoodii bay weli ku jiraanoo may miyirsanin ilaa inta la halaagayo ilaahayna subxaana wa tacaala isagu wuxuu doonaa buu ku dhaartaa oo dee qur-aanka waa adiga arkayoo wuxuu ku dhaartaa noolaha iyo jaamidaadka iyo makhluuqaadka midkuu doono waallayli waalqamari waashams inteed aragtay qur-aanka aad bay u badan yihin tanina waa wuxuunay ka dhigan tahay un iyaduna dhaarti ilaahay makhluuqaadkiisa uu ku dhaaranaya ilaahayna wuxuu ihi laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun wuxuu isagu sameeyo lama weydiiyo ee makhluuquun baa la xisaabiyaa innagaa la inoo diiday inaynu ku dhaaranno cid ilaahay u abuuray oo makhluuqa ah taa waa laynoo diiday dhaartu waa khaaliqow nebi maxamed baa wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmud qofka dhaaranaya ilaahay ha ku dhaarto haddii kale ha iska aamuso intuu bad geli lahaa ama la iman lahaa afxumo markuu arkay carabta iyagoo geelooda iyo xoolahooda iyo ku dhaaranaya xilahooda iyo aabbahooda iyo hooyadood ayu ihi war ka daaya war waxa lagu dhaaranaya waa waxa ugu weynuuni ilaahay ku dhaarta subxaana wa tacaala sidaasibaa arrinkii noqday jawaabtii ilaahay baa bilaabantay fa akhadatum waxaa qabatay asayxatu qayla mushriqiina iyagoo qoraxda waqtigii ay soo baxaysay jooga fajacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyaha xaggeedii sarraysay saafilaha xaggeedii hoose wa amdarnaa calayhim waxaanu ku hurgufnay oo aanu ku shubnay buu ilaahay yidhi xijaaratan dhagaxaan min sijiil dhoobo la dubay ahoo dhagaxaana dhoobo dhagax inna fii daalika la aayaat
arintaa cashar baa ku sugan iyo wax lagu qaato. Lilmutawasimiin ay lmutafakiriin, cidda fikiraysa. Wa innahaa meeshaa laga halaagay qoladaas qowmu luud la odhan jiray la bisabiilin jid bay ku sugan tahay muqiim jira weli, muqiimin aan baabi'ina muuqda. Inna fii daalika la aayatan, arintaa calaama ku sugan lilmu'miniin, dadka iimaan leh. Cashar bay u tahay baa ilaahay subxaana. Marka qayladu sayxa ku dhacday, sayxa iyo rajfa iyo axjaar, wuxuu odhan ilaahay isugu daray. Sayxadu qaylo weyna, bal miisaanka ah qaylo intoo ummadda malaa'igta ilaahay ay ku afooftay, ummaddaasi ay wada dhimatay, qayladaasi waa caynkee. Talow miisaan intee la-eg bay leedahay qaylada ummaddan lagu baabiiye awooddooda ka badatay ee wadnaha joojisay, daaqadii iyo tamartii insaanku uu xamilayay dhaaftay. Talow qayladaas intay la-egtay, ilaahay unbaa yaqaana subxaanahu watacaala. Qayladaasibaa ku habsatay waqhtigii loogu talagalay, may dhaafin. Rusushu sida ay kalsoonida ilaahay uga qabaan waxa weeye, wuxuu u ballan qaadaabaan intii dhaafin, waqhtigii ma dhaafin. Musbixiin mushriqiin, waagiiba bariyo qoraxdiiba soo baxaysa, saas ugu bilaabo. Waa iska macruuf, cid kastoo hanjabta iyo cid kasta oo awood sheegata waxa ay doonaysaa sidiisii uma fulo. Cidda isleedahay dil, haddaan ilaahay qadarin ma disho, wax badan baa ka fashilma. Wixii xoog leh iyo wixii hanjabaya iyo wixii ciidama soo diyaarsada ilaahay maya subxaanahu watacaala. Marka waxaan ka dhigay xaggii hoose xaggii sare, saafilaha waa caaliyaha saafilaha, caaligu waa xaggii sare, saafilkuna waa xaggii hoose. Dhulkan ilaahay isagaa leh, hadduu doono isragun buu odhanaya. Daruuri maaha inay malaa'igtu qaadaan oo sidan ay yidhaahdaan, dhulka laftiisu amraya hadduu doonayo subxaanahu watacaala. Dhulkanow xaggan aad u joogtee, xagga kale isu rog, qayb ka miduu amraya. Xadiidka saxeixa nebi maxamed wuxuu inoogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii dheeraa ee ka warramaya ninkii dilay boqolka qof, markii ilaahay uu ka aqbalay tawbadii, dhulkii wanaagsanaa ee uu ka yimi ee ku socday iyo dhulkii xumaa ee uu ka yimi, labadaasi ayaa dhexdooda u maraya. Markaasi loogu dambi dhaafo malaa'igta naxariistu ay u qaadaan dhulkii uu ku socday wanaagsanaa, si liiskiisa loogu daro dadka, ayaa ilaahay uu labadii dhulbu la hadla, wuxuu yidhi kaasow isku yara duru, kanowna isyara kala jii. Marka kii uu ku socday uu soo yara gaabtay si cabirku u gaabto, kan kale uu ka yimina uu yara kala jiidmay si isagana masaafadiisu ay u dheeraato oo fuurku xaggan ugu dhowaado. Labadii dhul saasuu ilaahay falay. Waa waxa weeye iska macruuf, cid waliba wixii ay samaystay inay ku tasarufi karto, saasaa ilaahay subxaanahu watacaala ummaddaa u galay. Xijaaruu kusii daayay xijaara, xijaaradu si ay u fara badnayd waxaa kaaga turjumaysa waa darna. Madarku dee waa dhibic buu leeyahay fara badan oo aan kala gool lahayn oo aan la tirin karin, ilaahay baa saa ugu sii daayay. Marka arintaas, marka hore ilaahay wuxuu yidhi inna fii daalika la aayaat, marka dambena inna fii daalika la aayatan bil ifraadi wa bil jamci, aayadaa ku jira, aayad baa ku jirta meeshana, waa meel wax lagu qaafo. Marka mutawassim, tawassumku waxa weeyaan waa calaamadsashada shaygii aada calaamadsato. Miisam waa bahalka wax lagu suntee madanaha inuu naqaano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, bacdu saxaaba waxay warinayaan in ay arkeen isagoo geelii sakada ahaa la jooga, waalmiisamu biyadi, miisam madanihiina gacantiisa ku haya, waa madanuhu ku suntaya xoolaha. Saa daraaddeed baa tawasumkuna waa calaamadsashada. Marka aad wixii calaamad hesho, wixii saasaad u eegaysaa, awoodda ilaahay baad ka dhex arkaysaa, tasarufkiisa cajiibka baad ka arkaysaa. Tawasumkaas iyo eegidaa kadib tatafakar, fikir buu kuu keenaya. Marka qofkii fikiraya intuu calaamada eegto, cashar baa meeshan ugu sugan. Waxaynu macnaha u yara dhaadhicinaynaa kelmadda asalkeeda, dadka qaarkood baa hore u yara fahmi waayi kara. Wa innahaa la bisabiili lmuqiim, damiirku wuxuu noqonayaa qola quraa qawmi luud, qawmi luud meeshii ay degi jireen. La bisabiilin muqiim, wada muqiima, wada aan tirmin oo aan baabi'in, laakiin weli jirta, la maro, la arkayo,
waata ilaa hadda markay faallaynayaan kuwan idhaa waxbaanu baadhbaadhnaa ee aan islaamkaba ahayna gaalada markay ka warramayaan badda iyada ee sharqiya urdun ku taalla bariga urdun ee qolyaha laga halaagay in meeshan deegaan xaggeeda hoose ahaan jiray bay sheegaan dabeecadda baddaasi dabeecadaha kale inay ka duwan tahay bay tilmaamaan qaarkood waabaan filayaa in nooluhuba inuu ku yaryahay ay sheegayeen iyo dabeecadda meesha biyahaasi ay laada meel halaa ka dhacay wa in kaana buu ilahay yidhi waxay ahaatay asxaabul ayka qoladii kayntu waa qowmu shucayb la dhaalimiin dulmi falayaal bay ahaayeen fantaqamnaa minhum waanu ka aargudanna waa halaagnay qowmu shucayb buu ilahay yidhi wa innahumaa labada qolo la biimaamin mubiin la biimaam wadda ayay ku sugan yihiin mubiinin cad walaqad kadaba way beeniyeen asxaabu lxijri lmursaliin qoladii xijri meesha la ydhaa degi jiray oo qowmu saalix mursaliintii bay beeniyeen wa aataynaahum waxaanu siinay aayaatina aayadaha iyagii mucjisaadkaha fakaanuu waxay noqdeen canhaa mucridiin aayadaha kuwii kasii jeedsada wa kaanuu waxay ahaan ummaddaa qowmu saalix yanxituuna min aljibaali buuraha waxay ka qorayeen buyuutan guryo aaminiin iyagoo doonaya inay ku xasilaan oo ku nabadgalaan faakhadatum sayxa qayla ayaa ku dhacday musbixiin iyagoo abariisanaya famaa aqnaa canhum waxba kama tarin maa kaanuu yagsibuun wax alla waxay kasbanayeen waxay qorayeen iyo waxay isku difaacayeen iyo qalcadihii uu celin kara waa wixii ilaahay soo daayay sidaasaa qur-aanku uu horteenna u soo dhigaya iyagoo koobkooban qisata wa masaaricil ghaabiriin ummadii hore tegay qisaskoodii iyo halkuu ilaahay ka tuuray waa taa kii awood sheegan lahaa iyo kii kibri lahaa laga quusan lahaa lala yaabi lahaa la yaabi sunnada adduunyadii soo jireenkeedu waa nooca baashani saasaa laysula soo qulubaagadisanayao mar walba kaafir fara badana awood sheeganaya iyo muslim mitidahoo diintiisa ku adeygayo ilaahaysa ku xidhan ayaa sidaa isula soo labanlegdaysanayay marka kugumay bilaabin rasuul allow kuguma cusba ee halkaa ka wada aduguna walaalahaa waddaday mareen soco wixii dee ummaddaa marayna ee ku dhacayna dadka u tilmaan oo ku baraaruji asxaabulayka waa qowmu shucaybo aykadu waa kaynta eeryaday degi jireen baa kayn badan marka qisadooda halkan saasaa ilaahay ugu magac bixiyay asxaabulayka marka qowmu thamuud iyo qowmu shucayb labaduba wuxuunay degi jireen intan sacuudiga waqooyiga sacuudiga eeryada u dhexaysa tabuuk iyo madiina weliba xaggaa u sii kuuran ama sii xigta tabuuk ayay ka ag dhowaayeen labaduba eeryadan urdun bay markaa qoladan hore luudna ahaayeen sayn hore usoo sheegnay reer caadna yaman cumuuman sidaa ilaahay uu tilmaamay iyagana warkoorkooda ilaahay wuxuu ku soo ururiyay la daalimiin daalim dulmiga kala noocnooca kii u weynaabay ka soo bilaabeen suurat huud baad ka akhriyaysaa nawciyata dulmihim dulmigoodu noocyadu lahaa halkaasaad ka soo akhriyaysa markaa intiqaamkii ilaahay baa ku dhacay wa innahumaa uu isku xidhay ilaahay wa innahumaa labadani waa qowmu luud aynu soo aragnay iyo qowmu shucayb halkan lagu ishaaray si kooban la biimaamin mubiin imaam cad bay ku sugan yihin macnaa bidariiqin waadix wadda cad oo la arki karayay yaallaan taariikhdoodii iyo muuqaalkoodii waddadaasaa laga eegi karaya waana la sii maraya waana la soo maraya marka madiine laga taga shaam loo socdo waa la sii maraa oo la soo maraa waddadoodu waa waadix nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu weerarka u socday tabuuk qolyahaasuu maray meeshoodii waryaadheen warhagelina buu lahaa halka kuwa ilaahay uu ka halaagay ilaa an takuunuu baakiin idinkoo ooyaya mooyaane ka naxsan oo ka warwarsan waxaa ku dhacay inuu idinku dhaco hagelina buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam meesha nimankaa laga halaagay marka imaam waxaa loogu magacaabay waddada imaamku had iyo jeer waa cidda la raaca imaam la yidhaahdaa imaamka ummadda hogaaminaya iyo imaamka salaadda hogaaminaya labadaba waa la daba socdaa waddadana waa la daba socdaa oo waddada laftigeedu halkan unbaad ka raacaysaa way ku wadaysaa way ku wadaysaa meeshii aad doonaysay hadafka ahayd bay ku gaadhsiinaysa marka dariiqu halka tasmiyada cilad tasmiya halkaasay noqon kartaa asxaabu lxijri waa halkii loogu magac daray suuradda suuratu lxijri maadaama loo bixiyey iyaguna waa qoladii ilaahay u diray saalix nabigii saalix la odhan jiray
mursaliintii bay beeniyeen. Waxaa macruufa inay beeniyeen Saalex, laakiin midh ogowo, rususha ilaahay ma kala go'aan. Rususha ilaahay waa koox keliya oo walaala ah oo nebi maxamed soo khatimay calayhi salaatu wasalaam, nebi nuuxna bilowu ahaa. Markaasuu nebigu isagoo ka warramayaa wuxuu yidhi, naxnu macaashira alambiyaai awlaadu cadaad, annagu waxaanu nahay haddaanu ambiyada nahay ubad walaala ah oo kale, nalooma kala abtirin karo, nalooma kala qabyaaladayn karo. Ma dhacaysa in qaarkayana la diido, qaarkayana la rumeeyo. Iimaan lama yidhaahdo kaa, waa iimaankii ahlul kitaabka ilaahay uu diiday, lagu rafiday wey. Marka macnaheedu waxaynu uga jeednaa, rasuul qura qofka beeniya waa inuu kuwi kalena beeniyo bay ka dhigan. Gaaladu hadday yidhaahdaan maxamed ayuun baanu diidnay, inta kale waa rumaysanahay, may ansixin, iimaankaasi ma jiro. aayadii baanu siinay, dee qur-aanku wuxuu ka warramay hal cajiib oo la yaab badan oo tusaalaha in la siiyo Saalex oo mucjisa ay ahayd. Way mucridiin bay noqdeen oo way ka sii jeedsadeen. Nimankan horumarkooda iyo xirfadooda waxay ka dhignayd mid aad u yaab badan oo isha soo jiidanaysa, ummadaha qaarkood ku lugooyi karaan oo awoodood cajaayib bay lahay. Markaasaa la tilmaamaa 1,200 magaalo inay sameeyeen, oo qaarkoodna dhagax qoran ay ka bineeyeen, qaarkoodna ay ka qoreen buuraha. Buurta sanaageeda daadegsan ayuun baa la ysku simayaa, dabeedna sekadaa laga soo jeedinayaa, buurtan kalena sanaageeda la ysku simayaa, babaceedan soo laalaada, markaasaa sekad kale laga soo jeedinayaa. Kuhuufaho daaqadii laho, albaabkii laho, qoraalkii laho, naqshad wixiisii oo dhan iskale. Farsamadaasay sameeyeen, xituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Waaka wathamuuda aladiina jaabu sakhra bilwaad, iyaga saasaa ilaahay ku calaamadiyey. Wa thamuud iyagana qisadooda, alladiina jaabu sakhr, dhagax bay jari jireen, bilwaad biwaadi lqura, meeshay degi jireen. Waxaa la odhan jiray xijrina, waa la odhan jiray waxa kaloo la odhan jiray waadi lqura. Marka dhagaxaantii waadi lqura ku taalay ayay qoreen oo ay jareen. Jaabu sakhra bimacnaa qadacu sakhr, niman farsamadaa ku qaboosaday bay ahaan dhagax qorka. Inagaba soo aad looma jeclo wastaadka sida fiican dhagaxa u qora yaqaana, sida mashiinka waa ka lacag badan yahay wastaadka kale. Marka nimankani horumarkoodu waxa uu ahaa xagga binaaga iyo micmaarka, tacmiirta ay aad iyo aad u yaqaaneen. Hadafka looga jeedayna wuxuu ahaa aaminiin, bal in halka lagu nabadgalo oo lagu raaxaysto oo difaac laga galo oo qalcadu noqoto, waxaasaa looga jeeday. Laakiin inuu addoonku ilaahayna ku gacan saydho yidhaahdana aamin baan noqonayaa, waa laba arrimood oon islahayn. waa kaa ilaahay tilmaamay, faakadatum sayxatu musbixin, waaba intaaba, famaa aqnaa canhum maa kaanuu yagsibuun, intaasuun ka raac. Wax kastoo horumar ay sameeyeen, markuu ilaahay halaagiisii miseexadu waa qayladii, waxba kamuu tarin wixii ay ahaa yagsibuun. Kuwanna waa noocaasoo kala un. Fircoon baa ilaahay uu ka warramay wixii uu sameynayay inaanu waxba ka difaacin. Kuwana ilaahay uu tilmaamay, dee gaal oo dhanna waa noocaa waaya. Gaalku maanta waxa ugu badan uu ku faanaa waa horumar. Waxa ugu badan uu dadka ku harawsaday uu ku addoonsadaa waxa weeye, xagganaanu ka soo wareegno, xagganaanu ka soo wareegno, ilaa wax fara badan oo been ay dadka u sheegaan dadku kaba jawaabi kari waayaan, oo wax aanay dadku gaadhin marka uu ka warbixiyo. Dee qofka yidhaahda sidaa ma aha, dee adigu haddaa maxaad haysaabu ku leeyahay, maxaad adigu haddaa ku beenaysa inaad kaygan qaadato iyo inaad waxaad ku beenisa keento mooyaane. Marka wax badan oo been ay sheegeen baan dadku, maadaama aanay shaygaa ka dhab keenin, aanay radii karinba. wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulka maanaan abuurin buu ilaahay yidhi, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa, ilaa bilxaq, xaq baan ku abuuray. wa ina saacata laaatiya, qiyaamaduna way imanaysa, fasfax nebi maxamed ow dhaaf, asafx aljamiil, dhaafitaan wanaagsan. ina rabbaka ilaahaagu huwa alkhallaaqu alcaliim, huwa alkhallaaq, kii abuura weyn weeye, aad u abuura wax, aad u abuurid badan, alcaliim, kii cilmi la weeye. walaqad aataynaaka, waxaanu ku siinay nebi maxamedo sabcan min almathaani, 7 soo noqnoqda, waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaana waa ku siinay. laa tamudanna caynayk, labadaada indhood ha u taagin, ilaa maa shay xaggii ha u taagin, matacnaa, aanu ugu raaxaynay bihi isaga, aswaajan minhum, qaybo gaalada ka mida waxaanu siinay, ha u anqaltaagin. walaa taxzan calayhim, ha u murugoonin hadday ku beeniyeen. waqfid janaaxaka,
baalkaaga iyo garabkaaga waxaad u laalaadisaa oo aad u dabcisaa lilmu'miniin, dadka ilaahay rumeeya. Waa kaa ilaahay baa wuxuu halkan inoogu xusayaa awooddiisa cajiibka leh ee la xidhiidha inuu abuurtay caalamkan, sharcigii iyo nidaamkii u soo dejiyey, rasuulkii u soo diray, marka dambena isagu inuu gebagabayn doono. Ka yidhaahda ilaahay baa lagu haystaa ama cid lagu dherereeyaa jirta, halkaa iska dhig arrintiisa. ilaahay ha loo daayo abuurka iyo xukunka iyo tasarufka iyo tadbiirta. Magan iyo marti isaga ha loo noqdo, addoommuhu isaga ha ku xidhmeen. quluubteenna ilaahay in fara badan uu ku dhisayaa rububiyadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo tasarufkiisa iyo tadbiirtiisa wanaagsan. samooyinkii iyo dhulku abuuray, muxuu abuuray talow? xaq baan ku abuuray baa ilaahay. xaq macnaheedu waxa weeye xikmad ayaa meesha jirta. xikmaddiisa inay isaga ka waramay waa in adduunyadu waqti cayiman jirayso. sayidiiyo hormuuduu ka noqonayo basharkan ka farcamay aadam iyo jinku ay sayid ka yihiin iyo hormuud, sidoo kale tijaabo ay marayaan. tijaabadaasaa leegayaa cid ku fashilantiyo cid ku guulaysata. tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta waalxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala liyabluwakum ayukum axsanu camala. cidda haddaba tidhaahda meeshan wax camaloo looga baahan yahay ma jiro, ilaah la caabudayaa ma jirto, diin la raacayaa ma jirto, jawaabtiisu waxay la mid tahay caalamkan xikmad darha loo abuuray. marka waxaad fahamtaa ummad waliba, cid waliba, shaqsi waliba maalmo yar buu leeyahay, maalmahaasuu qaadanayaa. ilaahay agtiisu ka qoran yahay, ummadda agteedana waa ka qoran yahay. ilaa bilxaq qiyaamaduna way imanaysa. haddaba iska dhaaf dhaafitaan wanaagsan, iska dhaaf dhaafitaan wanaagsan. haa, wala dhaqanka fiican ee suuban ee qofka muslimka ah uu leeyahay ee uu kula dhaqmaya ummadda, mid cadowe, midna caba iyo mid gacalaba, mid dhow iyo mid dheerba, waxa uu kula dhaqmaya asafxal jamiil, dhaafitaan wanaagsan ayuu kula dhaqmaya. adigoo la dagaalamaya ayaa haddana aadaab iyo akhlaaq iyo qiyam wanaagsan buu leeyahay xarbiga iyo dagaalkaas. xidhiirka ay yeelanaysaan waa mid aan khiyaamo xaggaaga aanay ka imanayn, asafxul jamiil. marka haddii la yidhi kuwan ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay sidan u eedeeyey asafxal jamiil kula dhaqan, dee kii muslimka ahaa, kii iimaanka lahaa, kii akhiya walaalka ahaa, hadalkeeda badaa isagoo kasii horeeya. waay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu la hadlay ilaahay labadan aayadood ama saddexdan aayadood soo socda. wixii nebi maxamed lagula hadlo ummadda atbaacdiisii raacsan ee ummatul ijaaba loo yaqaano, ee yeedhmadii ilaahay ajiibtay, rususha iyo ducaaddii iyo cidda khayrka wadda ka aqbashay, waa lagula hadlay ogow. markaad fasiraysa ha odhan inuu nebigo qura ha ku koobin, laakiin ina alqur'aana yukhaatibunaa kamaa yukhaatibu rasuula sala allahu calayhi wasalam. qur'aanku waa qur'aan nool, waa qur'aan waaraya inta adduunyadu joogto ilaa an yaritha allahu alarda waman calayha. waa qur'aan siduu nebiga ula hadlaya inaga noola hadlaya. saa u fahan. marka adiyo jeerna marka lala hadlo sayidul qowm, qolo ka u hormuudka ah, inta kalena liiska way kula jiraan. taa qur'aanku aad iyo aad ayuu inoo barayaa. yaa ayuha nabiyu qul li aswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin. nebi maxamed oo waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga iyo hablahaaga iyo ooriyaha mu'miniintoo dhan meeshay doonaan iyo hadday joonaan had kastaba ha joogeen. yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa'a faطalliquuhunna liciddatihin ilaa akhir aayaat. u fiirso lafdiga yaa ayuha nabiyu, yeedhmadii toos bay isaga ugu jaahaysan. maxaa ku xiga? idaa dallaqtum nisaa'a, marka dumarkii furtaan. idaa dallaqta nisaa'a maaha haddii aad dumarkii furta maaha, laakiin marka dumarka furtaan, yeedhmadii isagay bay ku jaahaysan tahay, laakiin waa lala leeyahay waxa lagula hadlayo. intaynu uga jeedna waa intaasaynu soo usuulu tafsiir baa mawduuca ka warrama. waaya haddaba halkan saddexdan aayadood waxa ilaahay uu ku xus rasuulka iyo ciddii rumays atbaacdiisa ah ee qiyaamaha jecel inay la kulmaan isaga xawdka kula kulmaan, waxa ilaahay uu siiyey diin, waxa ilaahay uu siiyey dad wanaagsan, dad wanaagsan iyo diin wanaagsan baa ilaahay uu siiyey. haddaba inaanay saloogin diintaa wanaagsana la siiyey iyo dadkaa fiicana la siiyey, oo aanay ummado shisheeye oo dad xuna iyo duunyo xuna ay gacanta ku hayaan, inaanay indhaha u taagin,
saasaa ilaahay uu markaa halkan faraya. Markaa diinta wanaagsan ee ilaahay ugu mana sheeganayo nebigii inagaba ayaa ilaahay xusoo wuxuu yidhi, walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aana alcaziim, waxaan ku siiyey toddoba soo noqnoqda. Min almathani, toddobada soo noqnoqda, kuwa soo noqnoqda toddobada ah, iyo qur'aan weyn baan ku siiyey. Marka ha qawadino, ha saloogin, oo diin iyadoo ilaahay uu ku siiyey duunyo iimaan laawahayo gacanta ha u taagin, isha ha u taagin. maxaa ku xiga? walaa tamudanna caynayka, ishaada ha u taagin. basarkaa la taagaa, basarka waxaa taagmaa had iyo jeer bidhaan dheer ama sheedaaliya waa aragga. laakiin dee araggu goorma wax sheedaalin karaa? marka isha kor loo taago. hadday ishu foorato, dee aragga xagga sare waxba kama eegaya. tiirada dheer wuxuu wax ka eegi karaa marka ishii la taago. marka waxa loo taagayana waa maxay? ilaa maa matacnaa bihi, waxaan ugu raaxaynay. mataac waa waxaan waaraynin weeye, waa shay aan waarayn. yaa loogu raaxeeyay? aswaajan minhu, aswaajan anwaacan min alkufaar, qaybo gaalada ka mid a. ogabe gaalkii da isku nooc maaha, isku sawir maaha, uu kala duduwayn gaalku diin la-aantu buu ka midaysan yahay mooyaane. isagaa labaatan faraar leh, mid kitaab sheeganaya, mid bilaa kitaaba, mid wax rumay ilaahay yidhaa waa rumaysta rususha diidan, mid aan waxba rumaysnayn, mid daba caabuda. aswaaj waa anwaac gaalada, qaybahooda waxa yaraan u dhiibun ishaadu yay ku dhegi. kaasi waa dunyaday hayaan ee liidata, ishaa u taagin. dad xunkoodana ishaa u taagin, oo walaa taxsan calayhim, waxba ha u murugan. sidaad u leedahay, wallaahi kaasi hadduu islaami lahaa, wallaahi kaasi hadduu soo biiri lahaa, wallaahi kaasi hadduu ku iman lahaa, waxba ha u murugan. dadka wanaagsan aamin ee aad haysato, waqfid janaaxaka lilmu'miniin, kuwaasaa kuwa xaasila. mu'minka ilaahay rumeeyey, kaa u naxariiso, kaa u dabacsanow, kaa hasaloogi. marka diintaadiiyo dadkaaga hasaloogi. aayaddu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ha la hadasho, laakiin nebi maxamed qur'aankiisana ma saloogin, dadkiisana ma saloogine. ta aynu arkaynaa ee diinteediina saloogtay, dadkeediina saloogtay, miyaanay kuwa iminka jooga ahayn? allah inaga nabadgeliya, waa cudur dhacay, allah inaga caafiyo. waa taad aragto dadku alqur'aan alcadiim bay qawadeen. ar qaanuunka inoo soo qabta, ar xeerka inoo soo qabta, ar maxaa horta caalamiya, maxay ummadu ku dhaqmaan? ummadaha la sheegayaana waa kuweedee. qur'aankii nin baanu beri madaxa baanu, war waxaynu u baahannahay inagu dee ummadaha la sheegayo ee dimuqraadiyadii waxaa waxaynu kaga duwanay, dee diin baa ilaahay una siiyee diinteenna, dee inaynu ku dhaqanno oo maaragtay sidii dee ila waxa lagu soo dhaqmayay 1200 sannadood imika ma cusbe. markaasuu ni horta idinkuna markiiba waxa soo mutuxda anuu qur'aanka lagu dhaqmay, qur'aankuma isagoo burburan baa lagu dhaqmaya. soo waxaan looma baahna taqniin baa loo baahan yahay, qodob baa loo baahan yahay, qodobka tirsigiisu yahay intaa, qodobka in tirsigiisu yahay intaa. qur'aan burburan dee laguma dhaqmi karo. waxa weeye shaydaankii baa sidaa ugu dhuftay, shaydaankii wuxuu ugu dhuftay ilaa aad qodob hesho waxba ma xukumi karays. intaas uu dhiibay, halkaasuu kaga dhaqaajiyay shaydaanku. subxaanallah. marka taas weeye waa dardaaranka ilaahay uu siiyey nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. ummaddana saasaa ilaahay ula hadlayaa, qur'aankaa weyn baan idin siiyey, intoo qawadaan oo saluugtaan isha ha u taagina. war maxaa ilaahay nimanka u dhiibay? war fikradda maskaxda waxaan samaysayaa badana, war nimanku waxaasay soo saareen, waxa intaas waxaa ilaahay uu ka warramay qur'aanku ku sheegaya waxaa dadka haysta un. balkanu qur'aankun intaad qaada waaqica ku eeg, dadku say u hadlayaan iyo siday u fikirayaan, halkay isla taagan yihiin, isay iyaga iyo dadkoodii iyo diintoodii iyo dalkoodiiba way saloogeen dadku. ninkaa hebel wuu faruur xidhan yahay, meel baas baa lagu faruur xidhay, soomaad maqal wuu faruur xidhan yahay. waaye walaa taxsan calayhim, nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku aada u jeclaa inay wada hanuunaan. mid kastoo gaaloo dhugdhugla ah oo xoog badan buu jeclaa awooddiisa iyo tamartiisan inuu islaamka uga faa'iideeyo, uu ku laxo jeclaabi jiray. markaasaa ilaahay uhi, arrintu saad u fikiraysa maaha, saad doonaysa maahe, ilaahay baa arrimahayo adigu tamartaada iyo ammaanadaada bixiyo dadka gaarsii. walaa taxsan calayhim, laakiin dee murugaha u dhiman. walaa taxsan calayhim ay calaa hidaayati, minay hanuunaan waxba ha u murugoon. walaa taxsan calayhim calaa maa yafcaluun, waxay samaynayaan. oo dadka qaarkood baa marka ay eegaan nimankaas waxay samaynayaan, wash ay ka tidhaahdaa moral jaba, wuxuu qaban lahaana meel iska dhiga, maxaanu qabanaa, waa adduun lagu cabayo la qaybsaday, dabeetana qofkii iska kambaruursadaa. walaa taxsan calayhim,
iyagana waxbaha u murugoon waxay samaynayaan waxbaha ka murugoonin adiga oo waajibkaaga wata hakrashaha la iman. Waa inta badan waxa dhacda cudurka jiraa waxa weeye dadku marka ay diintoodana salugaan ummada shisheeyana eegaan waxa dhacda in kuwa ag jooga ay ka boodaan oo aanay ku kalsoonaanin. Taasi waa arrin dabiici oo jirta. Qofku markuu shisheeye jeclaado waxa macruufa inuu sokeeyaha naco, iskuma kari karo laabay laba ula laabto hadday meel ku jeh laba shay oo isu oba sitaama isu cagsiya. Hadduu qofku mid jeclaado kii kale uu ka tegay ogow, ilaan isma wada isma qabanayaan. Haddaad shaydaanka jeclaata de ilaahay baad ka tagtay, haddaad baadilka jeclaata xaqii baad nacday, haddaad gaalkii jeclaata muuminkii baad nacday, ilaana u gaalkii baa kula kan ka duro. Waa fogee, waar fogee buu leeyahay heshiin mayne, de waayo waan fogeeyey markaa tilaada heshiinaysa waad jeclaan karaysa. Marka kaana isha ha u taagin, kan agtaadee sokeeyahana ha nicino. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, halkaas maalmaha markaad idaacadaha iyo dhegaysata warbaahinta ayaa tafsiirka waaqiciga ah qur-aanka aad aada u sii helaysa. Dowladda Faransiiska ninka haystaa uu ka warramayo Ingiriiska iyo Ameerika iyobuu xusaya sida mar walba annagu waa isku dhownahay, marna ma kala fogaanayno. Go-aanka iyagu waa mid, qiyamka iyagu waa mid, akhlaaqda iyadu waa mid, saasuu ku faanaya. Duwa dowladaha Islaamkuna aan idhaahdee carabtu dee shirkoodii waad maqlaysaa, shirkoodii waad maqlaysaa oo dowladbaaye kamay soo qaybgalin, taasina kamay soo qaybgelin kadib markii ay ogaadeen in la nacsan yahay oo Ameerika nacsan tahay. Almuhim kaa agtiisa wuu nacay, laakiin kaa shisheeye ayuu jecel yahay. Waa sawir guud, laakiin balaayada hoos bay usii dhaadhacaysaa ilaa xaafadaha tagto. Waxa markaa aynu xusi lahayn, taas waa tii guud, sabcan min almathani, toddobada soo noqnoqda ayaa ilaahay uu nabi maxamed yidhi waan ku siiyey, loogu mana sheegtay, loogu deeqay. Dhowr tafsiir baa la saaray, laakiin tafsiirka aynu odhan karna xadiid ku haystaa waa ugu rajaxan yahay. Waxa weeye toddobada soo noqnoqda waa toddoba aayadood oo habeenkii iyo maalintii iyo waqti walba soo noqnoqda, carabka ummadda iyo akhrintooda ku soo noqnoqda. La tilmaamayna xataa soo degidda laftigooda dhowr jeer inay soo degeen. Toddobada aayadood suuratul faatix ayaa maaragtay lagu fasiray. Waay أم القرآن هي سبع المثاني والقرآن العظيم. سورة الله إلى أم القرآن وتطبع صنع نقضة إلا إسيبة مارت حديث كاس النبي عليه الصلاة والسلام كاس أرارية أبي سعيد ابن المعلى وحر النبي قال صمر عليه الصلاة والسلام anigoo tukanaya, kolkaasaa wuu yeedho. Waxa uu yidhi ii kaale Abi Saciidow, ana salaad baan ku jiraa sunnaha, umaan imanin nabiga, salaadii baa iska dhammaystay. War maxaad iigu iman weyday? Buuri sawabtii aan kuu yeedhay. Kolkaasaan ku yidhi buuri kuntu usalli, dee waan tukanayaa Rasuulallah, dabeetana waxaan siri salaada waxbaha ka bixine intoo salaada dhammayso kadib nabiga u tag. Markaa wuxuu nabigu ku yidhi asxaabigii, alam yaqulillah, miyaanu ilaahay odhanin yaa ayuha aladiina aamanu istajiibuu lillaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Miyaanu ilaahay odhanin mu'miniintiiay ilaahay ajiiba, rasuulka ajiiba markuu nabigu idinku yeedho wax idin noolaynaya? Ma waa yidhi. Macnaheedu waxa weeye nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka baraya awlawiyaat alumuur, isagu nintiisa danaynayo ay ku weyntay in loo adeego la daba carara maaha. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam oo isagii baa ummadda u shaqaynayo adeega sharafta ka baadi doonaya, laakiin wuxuu barayaa arrimo se u kala muhiimsanyin markay waajib iyo sunna taaganta, in la tixgeliyo waajibka. Labada waajib laftigooda keebaa maanta la horaysiinaya, labada sunna koobaa la horaysiinaya, tartiibta iyo arrimaha sida loo nidaaminaya ufuqa asxaabtu kor u ka qaadaya. Waajib baa halkan yaalo yeedhmadii rasuulka, salaad sunnaana uu ku jiraa. Salaad sunna haddaad ku jirto waalidkii uu kuu yeedho waxaad tidhaahdaa haa hooyo ama aabbe,
hebelow ooyo aabba ayaad leedahay, waad u jawaabi. Haddaad doonto waxaad ku tidhaahdaa salaad baan ku jiraaye, miyaan dhammeeya? Haaya dhammee buu ku odhan, dabeetana iska dhammee, hadalkuna dhib ma leh. Waayo xadiidka saxiixa waxa ku sugan dee qisadii Jureyj ninkii la odhanaya waad garanaysa. Hooyadii baa u yeedhay isagoo salaad ku jira, markaasuu iska aamus salaadiisiibuu iska wada. Maalintii dambe, maalintii saddexaad, habaar bay ku dhufatay, habaarkii way la heshay. Qisada way dheertoo dee Riyaadu Saalixiinka iyo kutubta xadiidka ka akhri, habaarkii way kaga soo qaaday inankii. Ilaahay ow dumarkaas jirkooda iibsaday, indhaha u geliyay, salaadiisii baa badatay. Kuwii baa indhaha loo geliyay, ilaa la bukaasay oo sawmacaddii iyo qalwaddii laga dumiyay habaar ku dhacay. Marka waxaan uga jeednaa arrimaha tartiib al-awlawiyaad. Qofka muslimka ahi qof isku mulaaqan maaha, waa qof caqliyadiisa iyo cilmigiisu ay wada socdaan arrimuhu sida ay u kala muhiimsan yihiin. Marba taasuu ku tacliiminaya nabiga asxaabta. Almuhim, waxa uu ku yidhi asxaabigii halkaas u ku yaro jaraytaa intaasuu iskaga xidhayo suuradda ugu weyn qur-aankan ku baray buu. Masaajidkay galeen, markii ay sii baxayeen ayuu yidhi, dee sawti aad ii sheegtay tiri suuradda u weyn ayaan ku bari doonaa. Markaasu dabeednaan nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu lmathaani walqur'aanu alcaiim aladii uutiitu. Waa qur-aanka weyn iyo toddobada soo noqnoqda ee la isiiyey. Qur-aanka weynna waa ka mid, toddobadaana way tahay, toddobada aayadooda soo noqnoqda. Marka xadiidkaasaa inaga filan oo dee fasiraya waliyaa qaarkood baa toddobada suuradood ee qur-aanka u dhaadheer ku fasiray, kanaase ka waadixsan. Mathaani, الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. القرآن كان إلهي وصفين يا وكتاب سكوة اللمان وأن كلا دعين وإن تود كان إسكادك تك كلا أنت قادنين وذا معانا سكوة اللفاق أنا سكوة اللمان مثاني ذو معانا أنا ويالتا متصور نغن غدان ذنوين دي مسايين هذين كيا مالنتي. Qofka miyirka qaba ee tukanaya Ilaahay ku xidhan baynu ka hadlaynaa, imisa jeer buu akhriyaa sunnaha iyo markaan la akhriyin aan lagu darin? Dee shantii salaadood ragcadahoodii unu sugeeya damidoole faatixay leedahay. Weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa waxa uu ku tilmaamay salaad ama ragcad aan lagu akhriyin faatixada inaanay tirsanayn. Waqul nabi maxamed, oo waxaa tidhaahdaa إني أنا النذير المبين أنا وحنا هيتدي يوم الدقة يوم دقنين تي سعد كما أنزلنا سديا نوسود تشيني قرآن كوحنا كوسود تشيني كما أنزلنا سديا نوسود تشيني على المقتسمين كوي قيف سماي الذين كواسود جعلوا القرآن قرآن كبا وحي كرد عطين قيبه فوربك إله كان كدارت نبي محمد إلا نبي محمد وإلا نسألنهم ونويدين دونا قيامها أجمعين دمانتو عما كانوا يعملون wixii camal ay samaynayeen ayaanu weydiin doonaa. Qul innii ana nadiiru lmubiin, dee horaa loogala soo hadlay siduu ula noolaanaya ummadaha kale iyo siduu ula noolaanaya waxyigiisa. Dadka u sheeg shaqadaadu inay tahay digniin cad, digniin cad. Waxyigaana ilaahay keligaa kuma siinin, qaar kaa horreeyaa la siiyey, ahlulkitaabkii, yuhuuddii iyo nasaaradii. Laakiin way eedaysnaayeen, waxay ku eedoobeen kitaabkoodii bay saluugeen ama qawadeenay diideen. Markaasaa Ilaahay waxa uu ku eedeeyay inay iyaguna qaybsameen kitaabkiina qaybiyeen. Iyagu waxay noqdeen muqtasimiin, muqtasimiin bay noqdeen. Dee firqadaha ay yihiin nabiga ka warramay inay 70 kor u dhaafeen, iqtasamuu baadilka raaciddiisa ay ku qaybsameen. Qolo qolo u dambaysay xawaariinta la yidhaahmo inta kalaba baadilka ay ku qaybsameen halkay ku midaysnaan lahaayeen xaq. Kitaabkoodiina way qoybiyeen, alladiina jacaluu lqur'aana cidiin. Qur'aan sida kan loogu magacaabay markaa tawraadna loogu magacaabay, kitaabkii lagu soo dejiyey waxyigaana way qaybiyeen, iyana waa qaybsameen. Marka kuwaasiba kitaab way haysteen, aafadaasina waxay kaga dhacday iyagoo qaybsamay kitaabkiina qaybiyey, qaarna qaatay qaarna iska dhigay. Afatuuminuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Qaybintu waa taa aayaddaas fasirayso. Waan su'aali doonaa qiyaamaha waxa ay sameeyeen, waanaan ku daba taagna. Marka halkaa waxa aayaadku ay tilmaameen ceebta ka raacday dadkii diinta la siiyey, diintii raaci waayey, saasoo kale ha noqonina ummadda Islaamka haddaa tihiin. Waxaa kaloo culimmadu ay maaragtay ku fasireen kama anzalna, anzalna
إليك الكتاب كتابك هو كوكو سودة جيني لكن كلي قام معها كما أنزلنا على المختصمين سيدا نوكو سودة جيني نوكو تلقى اللي قريش وقايف سنتي قريش وقايف سمين أركتي ذيك قبان وحيقية قرآن قالوا حيلا ذن كان واسحر قالوا حيلا ذن واشعر قالوا حيلا ذن واكاهن قالوا بوح بيشيقة مركا مختصمين إيقا قايف سمي قرآن كينا وحي كدقين عظيم قايبه أي كدقين وتلمامه kala duwan bay u bixiyeen inta quraanku ka waramay oran marka gaaladii hore wixigaasay lahaayeen saasaan ay u qaybsameen kuwan qaybsameen mid ka quraankana qaybiye faalada kala duwan ka bixiyeena iyagana waan ugu talagalay quraanka kaliya laguma talagalin fastaa nabii maxamed oo kala dilaaci bima tuumar waxa lagu faraya wa aqrib aan mushrikiin gaalada ka sii jeeso إنا كفيناك وحنو كاغا فيلاني المستهزئين كو كو دلدلي الذين كو سيجعلون مع الله إله إلا عبودا إلهنا آخر إله كله وسوف يعلمون هدوب غران دوران وحا كو دعه ولقد نعلم ربنا ما وحنو غانينا أنك أديك النبي محمد يضيق صدرك لافتاد وين عيريري تهي بما يقولون وحا أي شيء يا دلدليا إن العيل لا الدرد فسبح وهل سميسو فسبح تسبح سبح حمد ربك ما هتنق إلهك على قدره وكن من الساجدين كو إلهي وسجود يره كم ادنق واعبد ربك إلهك أنا عاب سياد وهل وينها شو حتى يأتيك اليقين إلى جريد كو يمنيس يقين تي أو جريد شرعي كو يمنيس سأسأل الله ولا هذا قال كيد دون هذا الله كيد دون هذا كبرو كيد دون هذا دين تها ديره فاستع بما تؤمر وأعرف عن المشركين قال كان هو توجين وآيات كي واجب كذا لقينا بيقولوا بنان كوب بحه دبلها وبحه الله كل مدة كحجاج سيكو صاع مري سنة استع وحلا إلى هذا قرارة ده أنت تجح قات مركات كوب شاقس وقع أي ربع مال مرت مركات وحاجة بنان ككه لما قال الدين تيلهاي إن إبريق لجو أديمه مال مال ككوا ماشي كوا في سنة هاي أي كوا في حسنة هاي أياد لا تجي سيلا هذه قد ودي سريه هلك كبر عدة فاسد كشيطانك ودك سنك كجلينا يو هذا قلنا هذا قام بدأ كوكارسون نفط هذا نكوكارسون بنانك جي أنا كهجك في الأذى كوا مستهزئين تا مستهزئين تا وينك صاير نقن وكوا إله إله كلا لعاب ودي نبي محمد عريض بعد درامي سها ودرامي يقرن ولا النبي عليه الصلاة والسلام آه مرك هذا ركتا ومضا وحلاس إذا إيه النبي جوح ولا صعدا إيه وحويها إيه خير كله إيه قلنا هالكي مريا ويسوق من وايز iyadoo dhigo daadanaya nabiga oo ay bashaaqiyeen madaxiisa wuxuu ayaa wuxuu leeyahay sideebay u liibanaya qolo nabigoodii ku sameeyay tan oo kale waaba nabigoodii ka saadabeedna ilaahay saawla hadlaya marka laabto ciriir hadareente laakiin hadana waxaad isku daydaa inaanay taas cajis ku abuurin waxyaaba ruuxdaada xoojin kara ciriiriga iyo diiqada ka fududayn kara waxa kamida dikriga ilaahay cibaadada ilaahay fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas saajidin واعبد ربك حتى ياتيك اليقين تفسيرك ايات ادم بيس سورتن حلاج نينكي لوران جيره قرنيادي بلوغها جيراي او فرقوينكي امبداي مارتي مفسدين تا كميدها ايا و خو كفسر اسغيه كوخديس واعبد ربك الهك عابد حتى ياتيك اليقين الى يقين تكو يمنيس وهي رفع العباده وعباده قفكه لغا كريالو ana waxay leeyeen qofku wali buu noqonaya dadana uu sii weynaanaya uu sii weynaanaya marka dadna wuxuu gaaraya heero lagaba tul qaadaba salaada iyo soomka iyo soomaad maqalinaga dadka qaar kooda isla jibooda rag iyo dumar oo meelaha aqiiqinta shidan qayliya oo war maxaa soomkiigu soo bixay u soo maweeydan salaadina meeday maayan sigi baatay adoo meelahan sokey anagu xaramkaana ku tukanaa ama sheekha noo sooma soomkiya goor maanu dhaafin arshigaan halka ka daalacanaynaa marka fikradda noocaas waa fikraddi xalaajo la iibkeeno gadaal la keenay xulul wal ittihaad inkii qabay weeyeen oo ilaahay khalqay ku dhax jiro ka dhaxadlayo marka yaqiintani waa geerida al yaqinu huwa al maut sida jamiicul mufassirin isku raacsan wa ana dab mid kastaaba ha dhagooleeyay malag waa hortaagan yahay maalintiisa inuu gafaha yeegi mid kastaaba geerida ilaahay way ku keenin ilaahay cimriga ay dheere la caafimaadka ay badan waligaa hadal dalo laakiin al yaqin waa waxa la hubo geeridu waan u fuliyay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam amarka ilaahay ilaahay caabud ilaa geeridu ku imanayso ilaa intuu isbedelaya miyir doorsoomay markuu miyir doorsoomo kolkiisa karaadka hayay ayuu soo meeraaba markaasuu ilaa dadkii miyay tukadeen
ma weli maytu kale way ku sugayaan arbal biyay dhiga waa loo yaro qubeeyaa dee lagu isbedelay weysadii baa ka waxaysantay markaasuu haddana suuxaa waase haddana biyo la siiyaa markaasuu istaahiriya kordan saddex jeer buu ku noqday buu kolkii dambeyd waara abuubakar amra kici kari maaye dadka ha tukiye halkaasay kaga baxday nabiga calayhi salaatu wasalaam marka macnaheedu waxa weeye qofku waqtigan uu dhimanayo ee uu sii liito ayaabuu u baahan yahay sahay weyn waa saacaduhu ilaahay la xidhiidhayay wa khitaamuhu misku camalkiisiiyo udgoon iyo wax qurux badan oo cibaada lagu soo khatimay inuu ilaahay la kulmo ayuu ugu baahi badan yahay sidaa daraaddeed baa salaadii layidhi xabadoo dhacaysa iyo madfaco isweydaarinaya salaatulkhowfa la tukado waa saacaduhu qofku aanbabaxa ku jiraa buu ugu baahi badan yahay cibaada waxaynu uga jeednaa dadka buka iyo kuwa shilku ku dhacay iyo kuwa dhibaataysan iyo qofku inuu koomo ku jiro oo uu suuxsan yahay waa halkeeda taas ilaa intuu soo miirsay may cibaada kumay waajibin mana qallaynayo laakiin mar hadduu qofkani miyir qabo laa tasqudu canhu salaatu maa daama alcaqlu mawjuudan inta garaadku uu joogo waa lagu leeyahay cibaadadii kamana dhacayso sidaasaanu qofka muuminka ay adduunyada kaga amba baxaya kelmadeenna mustahziiinta wax yaroo faallaa dariska dambe aynu raacin insha allahu tacaala wallahu aclam.